Assalamu alaikum, ku soo dhawaada Ramla in the kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo sambuuskan sidaan u sameeyay iyo waxyaabaha aan ka sameeyay. Stay tuned, alaab aan horey loo arkin aan ka sameeyay. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa digsi, waxaan ku shubayaa wax yar saliid ah. Waxaan ku darayaa basal, hal xabba aan si yaryar u soo jarjaray waayo, waan soo yaryareeyay. Basasha rabaa wax yar dabka inay qabsato, zaaidna uma rabi inay igaga shiilmato ama igaga madoobaato guduudato. Waxaan rabaa wax yar leh dabka inay qabsato. Diyaar waa hadda basasha sidii aan rabay ee maraysaa. Intaan kama badinay ma sii shiilayay. Waxaan hadda ku darayaa oo aan inta ku haysta waxaa waaye sanjabiil aan soo xoqay. Waxaa waaye toon ayadana aan soo xoqay. Ugu dambeyntii huruud, saddexdan waxaa waaye maasha allah, badanaa cuntooyinka waa u isticmaalaa. Macaanay ka dhigaan cuntada, flavor ay siinayaan. Hadda intaanan wax yar isdhexgelina. Waa kana diyaar waaye, hadda waa isqabsadeen basashii, toontii, sinjabiishii, huruuddii. Inta waxaan ku haystaa waxaa waaye chicken, doro, digaag, qof walba sida u yaqaano. Oo tamponlestaan isticmaalayaa, digaaga oo jirka ah, aan lafta lahayn. Xogaagii yarka oo hoos ku jiray oo basashii iyo carfiskeedii iyo digaagiyan hadda isku walaaqayaa inay isdhexgalaan aan rabaa si fiican isku qabsadaan. Wax yaraan u daynayaa dabka si isku dhexgalaan. Waa kana hadda chickenkii maashaallah iyo alaabtii kale way isdhexgaleen. Waxaan hadda samaynayaa dabka zaa'id uma dheera uu ka gaabsan yahay. Lama raba dab badan oo bug dhahay oo kaa gubaayo adoonba wixii kale aa rabtay ku darsatay iyadoon ku darin. So dabku waa ii gaabsan yahay oo meel dhexaadu ii joogaa, zaa'id ma ahan. Diyaar waaye hadda chickenka, cabaaru dabka saarnaa. Waa kana ready waaye, wuu bislaaday. Waxaa hadda ku darsanayaa oo halkan ku haystaa waa baradho aan fiiqay, dhaqay, dabkan saaray. Way ii karkartay, kabacdina markay bislaatay wax yar qaadadan jagjag ku siiyey waan soo jajabiyey. Yaa ma rabin ayadiyo noolnool inaan keeno, waan isa soo dhexgeliyey. Cusbo waxba kuma darin, maxaa yeelay wixii cusbay carfis. Waxaan rabaa inaan halkan kula wada daray ayada iyo chickenka ay isqabsadaan oo caraftooda iyo dhadhankooda waxooda dhan iskeento hal mar. Baradhadana markii hore saa idin sheegay waan soo karkariyey. Waxaan ku darayaa hal qaando yar cusbo. Cusbada wax yar ayaan isticmaalaya maxaa yeelay alaabta ku jirta meesha way yar yihiin chickenka iyo baradhada. Hal qaado yar asagana garam masala. Wax yar le maanta isticmaalaya. Filfil aa intii ugu jirta wax yar waaye filfisha. Ma rabi inay ka badato kuleyl because ilmaha wax ka cunayaan. Filfisha hadaan hal qaado ka dhigo ama qaado barkeed ka dhigo kuleyl isku bedelaya sheekada, ilmaha dhow cunayaan. Si fiican aad isku dhex gelinayaa chickenkii, baradhadii, carfiskii, spiceskii, adduunkii wixii iswatay. Yaa dabkana uu aad u gaaban yahay, ma badna, ma rabi inay iga gubato. Way wada bisil yihiin, diyaar waaye. Wax ka dhiman oo zaa'id ah ma jirto, keliya waxaan ku darayaa kabsar. Yaa kabsarta u dambeysiyey, ma rabi inay iga bislaato, caraftaasaan ka rabaa. Sida kale diyaar waay, wax hadda u dhiman maleh, waa u jeedaan biyo malahan, dhacaan malahan. Maxaa dhacay? Sambuusaa lagu dhex guraa maaho, sambuus waa alaabtan. Marka biyo haday leedahay ama dhacaan hadhow, way kaa dadareereysaa, way kaa qoynay meeshii aa ku shubtid. Hadda diyaar waay, waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Halkan waxaan ku haystaa rooti waaye, rootiga isticmaalaa slice-ka waaye, rootiga oo la marsado butter-ka ama blue banta jam-ka. Yaa kaasaan isticmaalooyaa. Qayb waaweyn aan isticmaalaa, saysaska way kala duwan yihiin, mid weyn iyo mid yar ay kala yihiin. Marka midka weyn aan isticmaalooyaa. Hadda dhinacaanaan dhigayaa halka mid aan soo qaadayaa. Halkaanaan dhigtay qorigaana soo qabanaa kii oo wax lagu fidinayay. Roollagaan si fiican ugu rool garaynaya ujeedaan labada dhinacba. Sidii waxaa loo fidinaa sabaayad camal ama jabaati. Mindidaan inta ku haystaa waxaan ka jaranayaa dhexda. Geesaha wax yaroo guduudan haddii kusoo raacdo wax probleema ma lahan. Rootigii le waay. Yaa dhib ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye dhexda inay kuusoo goodo oo aada soo goosatid. Waa kana mindidan kusoo jaray. Geesihii waa kana geesahan lama tuuraayo, ayakana shaqo kalaa mar kale ka qabanaa insha allah. Haddana waa fidinayaa mar kale maadaama aan jaray.
waxaan rabaa inuu si fiican igu fidsamo. Waa kana rootiga saanu noqday, yaa aad wuxuu u yahay light waa ujeedaan. Awalba rooti u ahaa softi u ahaa u jilicsanaa soo la sii fidiyeyna. Maasha Allah, caatu sii noqonaa. Haddana waxaa idinku tusaayaa xabadan kale, waa kana roolagiyan soo qaadaa. Haddana sidii oo kale waan ku fidinayaa, waa kana geesaha ugu sii dadaalaa weliba fidinta. Geesuhu xoogaa ka cayilan yahay. Waan soo fidiyey, diyaar waaye. Marka maxaa sameynaa hadda? Yaa waa kana caatu soo noqday labada dhinacbo. Sidii hadaay camal mindidaana qaadaya, dhexdan ka jaraya, asagana dhexdan kala baxaya. Maasha Allah, wax yaro easy waaye, ma ku dhibaayo. Waa alaab yaro, maasha Allah, markii la cunaayo xataa ma la dareemay meesha inaa fooliyo ku gelisay oo ku duubtay sambuuska, inaa rooti ku duubtay, yaa inaa sabaayad ku duubtay, aanba la kala fahmay minimbo. Macaankiisa iyo softigiisa waa ila arki doontaan. Waa kana qaybtaanna kuwii horan ku daraaya geesaha. Marka waxaan sameynayaa asagana sidii oo kale wax yariis roolaga marinayaa oo ku rool garaynayaa. Haddana waa kana diyaar waaye. Kulli saanaan kasoo wada dhigaa, waa soo fifidinaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana rootigii saxankaanaan kusoo gurtay saanaa usoo wada fidiyey. Mid walba waa fidiyey, dhexdan ka jartay, haddana mar labaad waan fidiyey. Yaa maasha Allah, waxaan sameynayaa hadda halkii xabo oo rooti ahba dhexdan ka jarayaa, laba xabban ka dhiganayaa. Waa kana yaa halkii xababa hal mar leen dhexda ka jaraa, halkii xabo hal mar dhexda ka jaraa. Waa kana hal mar leen dhexda jag jag, waa isku dhammaatay. Wax kale aan ku sameynaa oo jarow ama jirto, jarow dhan halahaas leh ha ahaato. Yaa diyaar waaye. Marka hadda kullina saasaan u jarjaranayaa. Waa kana khudaartii iyo rootigii diyaar ii yihiin. Xirxirkii leh hadda dhiman aan bilaabayaa sidii aan u xirxiri lahaa. Marka hadda waxaan sameynayaa intii ugu jira biyo waaye. Biyahan waxaa waaye kooladii lagu xiri lahaa. Marka sambuus aan xireen anaka bur aan ku xirnaa maho, kan bur mara biyo burka yarka lakhas uma baahna. Waa kana saanaa u xiray. Yaa maxaan sameynaa geeskaas aan soo rogay sidii sambuuskii camal leh u xiray. Biyihii yaa marine cadda, geeska kalena waa marine, waa isku soo gadine kama sambuustu. Yaa sifooliyada sambuuska saa u xiranno camal leh waaye. Make sure inuu geesaha si fiican uga xiran yahay, saa u kooleysan yahay. Hadhow lama rabo alaabta in meeshaas kasoo baxda ama uu soo tufo. Marka aad xiraysid waa inaysan furnin halkaan ay kuu kooleysan tahay. Haddii biyo yar u baahan tahay waa marinaya, haddana wax dhib ma lahan. Hadda waxaan ku gurooyaa khudaartii waaye. Khudaartana waa iisoo qabowday, diyaar waaye maasha Allah. Yaa intaan rootiga fidfidinaaye, kala bixinaaye, jaranaaye ee iisii qabowday. Waa kana hadda khudaartii aan dhexda uga soo shubtay. Maxaan sameynaahay next? Biyihii aan qaadaa waa marinaa. Yaa biyaha waxaa waaye wixii dhan oo isku keenaa, isku kooleynaaye waaye. Waa kana saana uga marinayaa geesaha dhan. Alaab yaro waxaa waaye simple, saan hadaa idin soo sheegaybo lagama sheekeyn karo. Waa kana shapekii oo sambuuska camal uu soo yeeshay, laakiin xoogaa uga yaryaryahay sambuuska because of waxaa laga sameeyey rooti maho. Fooliyadii aad qiyaasanaysid oo noocaa rabti weynkaa rabti u jaranaysid ma ahan. Haddana xabadan kalaan soo qabanaa, dhinacaanaan jagka soo siinaa, waan soo rogaa. Biyihiiyaan qabsanaa, waa marinaa. Waa qabanaa dhinaca kalaan, haddana biyihii marinaayaa. Biyuhu waa muhiim, waa kooladii dhan oo isku keenaysa. Bur inaa qastid oo ku kooleysid looma baahna. Burbur iyo xaas faraha maba la galaysid ba, very simple. Biyahaas cadla marinaysaa. Waa kana xabadii labaad diyaar waaye, waan soo xiray. Waxaan dhexda uga shubayaa khudaarta. Khudaarta markaa ku shubaysidna iyo chickenka ama wixii aadi aad rabtina dhexda uga shubtid, ha ka badinin. Yaa markaa khudaartaan karinaysid pins waa ku darsan kartaa, digirta yarta cagaarka, laakiin anigu kuma darin. Ilmahayga saa uma jeclo, hadhow iska ququfayaan, waa iska bibixinayaan. That's why aan baradhada iyo chickenka le ugu ekaaday carfiskooda. Waa kana biyaha geesaha dhana haddana ka marinayaa. Hadda ilmaha markii cunayaan kan ma iga ququfin. Qof walba xabadiisu qabsaday, dhag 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 uu cunay. Laakiin markuu peniskaas ku jiro ama wax dhibaayo maanta ama karooto, way bibixinayaan ilmaha badanaa. Yaa waa kana hadda afkanka kooleynaa, dhakab aan isku siinaa, dhakab dhakab dhakab. Yaa hala isdhibo maba ahanbo, very easy waay. Yaa simple and easy. Waa tana xabadii labaad.
hadda xabada ugu dambeysa oo saddexaada ayaan ku tusayaa. Markaan si fiican iskula aragnana anaa hore hore u soconaya, waxa dhan aan soo xirxirayaa. Geeskaasaan ka soo laabay, biyihii marinayaa labada dhinac, biyaha marina. Saan hore ku soo sheegayna waa sida sambuuska oo kale waay, yaa waxba kama duwana xirniinka. Sambuuska waa dhinacaana soo ragnaa, burka marina, dhinaca kalean gab ku siinaa maaho. Qudaarta markaan ku gurnana ama wixii aan dhexda ku ridanayno waxaawaay. Waxaan samaysanaa afkanka kooleena maaho, waa isku dhamaatay. Waa kana hadda qudaartan ku guranayaa. Gabdhaha walaalahay markaas ama asxaabtay daawanaysa oo aan joogin markaas meel ay ka heli karaan rootigan ama aan heli karin, wax dhiba ma lahan. Chickenkaagii, baradhadaadii, carfiskaaga isku karso. Fooliyada caadiga sambuuska samayso, dhexda uga guro, duuduubo, shiilo. Masha Allah, yaa aad ay u macaantahay alaabtan dhexda ku jirta. Waa chickenka iyo baradhada, digaagii baradhada. Marka daadan heli karin rootigan, ha isdhibin. Masha Allah, booskii hilibka waxa ku bedelan kartaa chickenkan iyo baradhadaada. Masha Allah, kugu soo baxa. Hadda waa kana biyihii mariyay, afkii aan ka xiraa dhakab dhakab aan siinaa. Waa kana dhakab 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 aan isku siinaa. Lama rabo meel dhan inuu ka leersadaya. Asagan bugu dhibayninba, fooliyada aad uga sii fudud yahay rootigan markii aad xirxiraysid. Very simple way. Masha Allah, waa tana xabadii saddexaadna idinku tusaayay. Diyaar waaye hadeertan, yaa. Saana hadda u xixira, waa ila fahanteena umaleyna xabadi koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Masha Allah, waxaan rabaa hadeertan ina aan soo xirxiro oo saan oo kale. Masha Allah, soo xiro ujeedaan shape sambuus uu kusoo baxay, maba laga fahmayaba sambuuska. Kulli markaan soo xirxiro waa isku soo noqonaynaa. Stay tuned, meel foka aadin. Waa kana sambuuskii, waa soo xirxiray, waa soo diyaariyay. Masha Allah, gudahan kusoo guray, saanu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Cajab yaa sheebkiisa, xataa micnaha suu egyaa suuradda sambuus caadi waaye. Yaa maba laga fahmayaba alaab kale inuu yahay, alaabta gudaha ku jirtana. Masha Allah, waa isla soo aragnay kor hoos. Hadeertana waa soo shiilayaa oo qaybtii shiilitaanka aan u gudbayaa. Sambuus aan la shiilin hee, yaa sambuus ma aha maaho, kan ovenka shiilowgaa ka macaan. Marka waxaa waay saliiddan hadda aadaynaa dhinaceeda. Let's go. Waa tanaa saliida dabka ii saarnayd, waa ii soo kululaatay. Saliid zaa'id u karkarayso, qiiqaysana ma ahan, meel dhexaad waay. Yaa xoogaa qorax yaraa haysa, ka raali noqda. Waa kanaa sambuuska. Intii markaas weelka aa ku shiilaysid ay deeqaysaa, ku guraysaa. Masha Allah, qaadada hal mar dhexdhex marinaa, ka bacdina waa ka guray. Waa kanaa saanu kusoo baxay mujadaano. Golden brown, qurux badan, dab badanna ma rabiya sida sambuuska kale. Yaa oo qiiqay oo xoog ah. Waa rooti waxaan u naxariista wax yar. Yaa saliid yaroo qabow, meel dhexaad ah, qabow zaa'idna ma aha, yaa meel dhexaad leh. Masha Allah, kanaada qaybtii kalaan ku gurayaa. Qaybtii hore waa isla aragnay. Very easy waay alaabtan, way fudud tahay, wayna macaan tahay, lagama sheekeyn karo. Waa kanaa qaybtan waan kasoo gurayaa iyadana. Markaa ku ridinna saasaa uga tegin, sida sambuuska kale caadiga camal. Waana marisid qaadada, hadeerna waa saafgaraynaay. Soo baxay, isla aragnay, suu ku soo baxay. Waa kana sambuuskii halkan aan soo dhigtay. Masha Allah, yaa saanu kusoo baxay. Cajab, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan. Halkaana alaab yara igu jirto oo Masha Allah afkaada ka samaysan. Sidaa u sameeyeyna videoga kan ku xiga ayaan soo gelinayaa asagana, waa isla arkeyna. Sambuuskii waa kana haddana dhexdan ka jaraayaa, saa ujeedaanbo. Masha Allah, sambuus rooti caadi ma ahana idin leeyahay. Cajab, dhexdii waa kana baradhadii, chickenkii wax ka maqan male, carafkiis intee laga soo raacaahe. Deriska xataa waa dareemayaana idin leeyahay. Masha Allah, very simple, lightna uu yahay, culays ma lahan, wax oo cayilan ma ahan. Yaa very waxa waaye light waaye, aad buu khafiif u yahay. Waxa ku jira iyo rootigana waa isku khalman. Haddana afkaadada saladka ah aan dhex gelinayaa, waa isku soo baxeen. Masha Allah, waan testi garaynaa. Bismillah. Lagama sheekeyn karo, very very testi waaye, caadi ma ahan. Alaabtan waxa waaye casriya fudud, afur yar waad ka dhigan kartaa. Masha Allah, famili yaroo koobana daatiin, even ilmaha xataa lunch boxiska ayaa u gelin kartaa, breaka si iskoolka ugu cunaan. Masha Allah, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Daawasho wacan meel walba aad joogtaan. Soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.